iyadoo ay ka jiraan xaalado abaareed oo aad u qallafsan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa waxaa dhalinyaro is abaabushay oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ku wareejiyeen agab isku jira hoy iyo cunto hay'adda jamciyadda raxma oo ka shaqeysa u damqashada iyo gargaarka umada tabaleysan ugu horreyntii waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyartii is abaabushay waxaana hadaladoodii ka mid ah sidii xamse idin shariyalkan waxaan ku haynaa agab aan ka soo ururnay dhalinyarta Hargeysa oo markaa hablooyo inama waan u dirnay 2000 miro sabaayada aan soo ururnay dadka habluhu Hargeysa deganinta badan soo dibeen shan kartoono timir saddex kartoono biyo ah iyo shan xabo bacay dhar aad u fara badan dhowr buddooyina intii awooddeeda ahayd dhowr cusho kusoo ururnay si aan uga gaadho dadka abaartu saameysay imkan roob ku da-een oo runtii aad ay ugu baahan yihiin marka insha allah waxaan kusoo wareejin doonaa jamciyadda raxma oo iyaduna runtii ilaahay khayr ha siiyay nagala qayb qaatay saan ugu wareejin lahayn oo dadkii u gaarsiinahayd kolada iyadu dee alaabti kula jirta gacmaha marka insha allah iyagana ku wareejin doonaa si ay nooga gudoomaan salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallaahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbih ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وحوح إلهي سبحانه وتعالى لو قمها النقاة إن إلهي سبحانه وتعالى ما أنت ولا على خير كتعل وافتشي إنك كغيب قاتان إنك عاويا ولا له أبارتو أي كود عضي أي ساميسي إنك عاويا أقب فربضان أو هل كن يالله أو ما أنت إن شاء الله لقو ريشين دونه جمعية الرحمة الخيرية أو إنه تشوغو شيخنا شيخ عبد الله جزاه الله خير أو أي نكون نقانو معروف كاه inuu bar iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba uu ka qayb qaato caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen iyadoo aanu aad ugu faraxsanahay caawimaha ugu badan ee jamciyadda raxma ay sameeyso in gudaha laga bixiyo oo wax maantana ay ka mid tahay arrintani waxyaabaha gudaha laga soo abaabulay wax aad u yarna ay dibadda ama banaanka waddanka laynooga keenay waxaan ku soo wareejin doonaa gruub dhalinyaro ah oo wiilaya gabadh isugu dhex jira ayaa is abaabulay internetkii ka sheegeen meelo badan bay ka sheegeen waxay soo ururiyeen agab aad u fara badan ilaa 2000 oo mid oo sabaayadood shan kartoon oo timir ah saddex kartoon oo biyo ah intaas oo bundadood oo dhar ah inta shan mil oo bacaha waaweyn ee roobka ama cadceedda la iska dhiga dadka arkaysaan maanta halkan waxaan ku wareejinaa agab isugu jira maryo cunto fudud oo sabaayada ay ka mid tahay timir biyo oo aan ugu talagalnay inaan ku anugu talagalnay dadkii abaaruhu saameeyeen iyagoonu sii marino jamciyadda khayriga ee raxma waxaan leeyahay dadkii ka qayb qaatay dhammaantood waad arkaysaan jamciyadda khayriga sheekh cabdalla ka mas-uulka yahayba lagu wareejinayaa insha allah bari iyo wixii ka dambeeya halkii lagu talay bay gaari doontaa idinkana ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro dadka abaaruhu haystaana ilaahay waxaanu baraynaa in abaaraha ilaahay ka soo jabiyo khayr baan idin rajaynayaa dhammaantiinba.